wardegdega hoobka noocyadiisa kala duwan ayaa saaka xilli hore aroora la isku waydaarsaday goobaha dagaalka ee gobolka sool waxaana somalilan laga fashiliyay weerar dhowr jaha oo ay dooneysa inay ku gasho fariisimaha ciidamada xoogagga xaqudirirka siday fagaaro u xaqiijiyeen xubno sare oo ka tirsan saraakiisha xoogaga jamaamiirta s c c iyo heel harti ee jiidaha hore ku sugan isku dayadan oo waayihii dambeba joogto ay ka dhigeen ciidanka maamulka eesinab ahna distaraajiyad u dejiyo mahad cambaasha uu doonayo inuu markasta uu ku raasado goobta uu ku bixi lahaa maadaaba go-doon ballaaran gooja cadda ay ku wajahayaan xubnahooda ayaa si weyn mar kale afka ciidda loogu darmaantay gobolka sool oo dhaqdhaqaaq ballaaran iyo awood ciidantii ugu badneyd martigelinaya oo labada dhinaca dagaalo culusna waayihii dambe ay ka socdeen ayaa markan loo diyaar garooba howlgalka duwan kuwii hore s c iyo hilhart ayaana dejiyey saraajiyadii dagaal ee xoreynta wejiga labaad ee maamulka esnab looga dulqaadi lahaa dhammaanba dhulka ay degtay beesha dhulmahate muuse bihi cabdi oo xilligaani dhammaanba gacantooda ay ka baxeen siyaasiyiintii saraakiisha ciidan ee u dhashay beeshaasi islamarkaana waxa uu jiro islamarkaana ciidankiisa gooja cadda kusuga nkhilaaf culus uu dhex maray dagaalo gacanka hadala oo dhimashiyo dhaawac sababay ayaa xaalad hubi til-aana wajahayo wararkii ugu dambeeya saaka naga so da oo oo soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in madaafiyada noocyadeeda kala duwan hobka kaarayaasha iyo ba-amka laysku adeegsanayo taas oo khasaare ay ka dhalatay marka loo eego dhaqdhaqaaqa ballaaran ee xooga gaxa qudirirka ka bilaabeen deegaanada gobolka sool iyo xoreynta gobolkaas oo meel adag la ysla gaaray ayaa somalilan soo gaabi doonta wakhtigeedai deegaankaas ay dagaalka kaga jirtay jenaraal cabdimadoobe taliyaha guud ee ciidamada xoogaga xaquudirirka c c iyo hel harta ayaa kulan deg dega dhanka kale isugu yeeray saraakiisha ciidamada howlgalkan qeybta ka a ay hogaanka u hayso difaacitaanka dadka iyo deegaanka cabdimadoobe ayaa la wadaagay ciidamada warbixin kooban oo ku saabsan bilaabitaanka wejiga labaad ee dagaalkan iyo sidai somalilan guud ahaanba gobolka sool mar kale aysan dagaal kaga sii jirin lahayn dhulka ay degta beeshaas gulufka culus oo ciidamada ay bilaabeen iyo taliyaasha oo heegangeliyey hubka noocyadiisa kala duwan dhaqdhaqaaqa ballaaran ee rhiel hartiyo s c ee gobolkaasi ka bilowday iyo muuse biix cabdi oo ciidamadiisa ay lumiyeen awoodihii muddada ay ku faanayeen horena u adeegsada saanadii hubeed iyo sidoo kale ciidan dhimashoiyo dhaawac baahsanna dagaaladaasi ku wajahay ayaa markaana xaalad adag wajahayo dagaalada gobolka sool ka socda lama oga halka ay kusoo gabagaboobi doonaan balse c c iyo hiil harti ayaa markan u midoobay xoreynta guud ee gobolkaas maxamed kaahin nuux taani iyo muuse biihi cabdi maadaaba in ka badan shan iyo toban istiraajiyadood oo dagaal oo waayihii dambe ay qaadayeen si weyn loo fashiliyey haatan waxay ku mashquulsan yihiin bixitaanka ciidamadooda goojacde maadaaba dagaalada kadhex maray saraakiisha ciidanka beesha habarjecle iyo sidoo kale garxajis salka ay ku hayso deegaanka inay dagaal kasii wadaan iyo in ciidamada la saaro sheergaray muuqaalkan saaxiibadooda la wadaag wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa howlgalka socdo nabadgelyo